haddaba bisha weynta magaalada caabud waa qiyaasi iska wadamida u soo dhaweeyay shirkii dhawaan ka qabsamay magaalada London ee ka qaybgaleen madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada soomaaliya bulshada ku dhaqan magaalada caabud waaq aanu mikrofoonka la dhex bannay oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin qodobadii ka soo baxay iyagoo u mahad celinaya dowladda UK iyo dowladaha kale ee garabka siiya soomaaliya ku faraxsan oo ku farxad ugu faraxsan baa waxaan soo dhaweynaynaa halkan ku soo dhaweynaynaa oo taageeraynaa oo si buuxda u taageeraynaa sigiir iyo kabiirba shirka ka dhacay London go'aamadii ka soo baxay ee ay ku heshiiyeen dowladaha iyo dadyowga dhanba oo ah mid xal u leh adduunka oo dhan koshin oo jooga magaalada caawud waaq haddaan fikirkeyga ka dhibta shirka ka dhacay magaalada London oo loogu qabtay madaxda soomaaliya ee dowladda federaalka aad ayaan usoo dhaweynayaa anigoo cabdicali diiri oo jooga magaalada caawud waaq shirkaas qodobada ka soo baxay oo ah in soomaaliya laga taabkuleeyo dhanka ciidamada dhanka amniga intaba waa ku taageeraya waxaan ku noolahay degmada caawud waaq shirka soomaaliya loogu qabtay waddanka ingiriiska magaalada London waa soo dhaweynaynaa dhaqaalaha loogu aruuriyey waa soo dhaweynaynaa laakiin waxaan u sheegay dowladdeena isagoo wax walba laga taajilay wax walba laga qaaday waxaan u mahadcelinaynaa dad dowladda UK iyo wax walba wadanka waan ku mahadsanyay bulshada waan utaageersanaanaysa martiqaadka iyo hiilka ay noo samaynaysa maanta dowladda ingiriiska iyadana waan uga mahadcelinaynaa waxaan rabaa oo kale dadka shacabka iyo soomaaliyeed in aan dhaho arrintaasi waa arrin innaga dan iyo masaalixdeenna ka tarjumaysa kuna fadhida waxaan ka cabsanaa dadweynaha soomaaliyeed aqoonyahanka siyaasiinta ururada bulshada adiba ururada diimeedka soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada weynta soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan arrintaas maxaa yeelay arrintaas waa shirka London aad baan usoo dhaweynaynaa annagoo haddaan nahay bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada caabud waaq waanu taageersannahay aad ayaana ugu faraxsannahay guul ayaana kusoo dhammaaday marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo waxtar leh oo anfaca ummadda soomaaliyeed annagana naanfaca waxaan aad iyo aad u taageersanahay shirka lagu qabtay London dowladda ingiriiska ra-iisul wasaaraha britain aad iyo aad iyo kasoo qaybgalayaasha iyo soomaalida qurba joogta oo aad iyo aad meesha aan daawanaya xafladda u gobashay waa suciidan jir amaar aj ku dhaqan degmada caabud waaq ee waqooyiga gobolka galguduud runtii haddaan ka hadlo shirka lagu qabtay magaalada london waddanka britain waan soo dhaweynaynaa shirkaasu waana shir ahmiyad weyn u leh dhammaan ummadda soomaaliyeed waxa weeye shirkii sharafta lahaa oo ay ku tageen madaxweynaha iyo waftigii la socday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynayaashii gobollada degmo maamul goboleedka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa sida sharafta leh ugu hogaaminayay siciido maxamed cartan siciido faallon star t v degmada caabud waaq